cabdicali seed oo ah gaashaan la dhexe oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa sida ehelkiisu inoo sheegeen la daldalay kadib markii culaysyo badan ay soo saareen saraakiil asiga ka sareysa marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu wargeliyey guri oo ka degnaa xerada sheelare in uu ku guuro deeqa yaasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday oo warbaahinta la hadashay ayaa ugu horeen sharaxaad ka bixineysa dhacdadan iyo sida ay u dhacday magacayga deeqa axmed baa lahaa waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla uu qabay xaaskiisii baan ahay caruurtiisi waa kuwaana sargaal booliiska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah meeshaan baanu deganay deegaan ku ahayn waxaana la ku wargeliyay shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay wuxuu yidhi talyaan u meelan aaday meelan aan garanayo ma jirto haddaadan bixayna wuxuu yidhi waan kaa duminayaa dumi yuu talanshano shaqada kuma qabsanaye waa la wacay xafiiska waxaa laga wacay guud xafiiskii buu tegay waxaa lagu yidhi soo xukayn baa loo soo dirayaayo guddi baa loo saarinayaayo ood guraayo ku laabo xalay saddex saa baanu kala seexanay goortii aan seexanay shan saac baan ka seexnay innaga goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna laba saac ibara la marayo meydkiisa xeradhexdiisa lagu arkay ciidanka un baana tusay meesha jooga waana la dirayo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu ahaa qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan waa laaya moota ee jugsiisay moota jugwisiisa way jirtaa laakiin ma waa laayan wax cudurna ma uusan qabin nin reeriisa dhaqanayo shaqadiisa aadayo dantiisa yaqaana u ahaa mar kale deeqa yaasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday ayaan weydiinay xilliga ay arkeen meydka marxuumka iyo halka ay ku arkeen culayska jirana dee ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay marka wax isdilaada lama jiraana waa in la dilo si uu lakaca loo dilay wixii dulana waa lagu daba jiraa waana raadinayaa isaga xalay saddex saac baa telefoon loo soo diray waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya isagana waa la dacweynayaa waa la xirayaa gurigana waa laga duminaya ilmahan waa lagu laynayaa meydkan saaka laba saaci bar baan aragnay xero dhexeeda ku aragnay maya maya wuu labisnaa geedka sartiisa isagoo labisan oo diriiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarraysa soo ku xirxiran baan ciidankuna tusay oo dhehna aabiino meyda halkaas yaalla nalku wargeliy anugu waa dareemi kartaa maamo la yidhi ninkaadiibaa dhintay iyo ilmo aabahooda dhintay la yidhi waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara annagu qalbi maana helin fursadu maana helin dhanka kale mid ka mid a maamooyinka xerada sheelar hore u degnaa ayaa dhankeeda iyadana sharxaad ka bixinaysa dhacdadan iyo siday u aragto maamooyinka deriska ahayo meesha laga rarayaan ahaa deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya annaga habeen hore ayaa odayaasha iyada lala soo hadlo waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meeshaas ka guuran oodna caruurta aadnaan raran shala subax wayna rareen odayaashaydiiyaana raray isagoo nabad qabo caafimaad qabo halkaa fadhiya gurigiisa iriddiisa aniga qof iiga aragti dambaysay ma jirto anigaygan halkaasuu fadhiyay markaan gaariga halkaa kala baxay wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay ugu dambeyn waa kan mid ka mid ah ehelka marxuumka geeriyooday oo dowladda soomaaliya ka codsaday inay caddeyso cidda dishay marxuumkan waxaan ka rabnaa dowladda soomaaliya si degdega saacaddaanoo toddoba saaca oo maalin jimcaha meydka qoraxdu yaallaa dowladda soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdega in loogu soo caddaydo cabdirashiid sandheere raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho